kulan wacan wanaagsan idil ahaan tiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaan adaabulayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa xisadda ka aloosan dalka Soomaaliya iyo aan ilaahay dalkaasi Ethiopia oo cirka isku sii shareereysay 24 saac ee ugu dambeeyay la taliyaha sare ee dhanka amniga Radwaan Xuseen ayaa mar uu la hadlayay telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia waxa uu ku cadeeyay afar qodob oo muhiim ah oo la yaab keedala taasi oo fashil weyn ku keenaysa maamulka Soomaaliland oo dhawaan heshiis la saxiixday sida ay sheegeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii ugu faraha badnaa iyo mas'uuliyiin heer deegaana waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan gobolka Afdheer waxaana la tilmaamayaa sababaha ay ugu sugan yihiin iyo ciidamada faraha badan ee halkaas lagu ururinayo ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena dadka Soomaaliyeed ee qoyaanka Soomaaliyeed oo ka digay Shirqoola soo baxay 24 saac oo ay waday Itoobiya taasi oo ay ka dhex wado magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha nidaahda dalka Soomaaliya sida Muqdisho Hargeysa Boosaaso iyo Wuliba deegaanka kale Shirqooladan ayaana la doonayaa in lagu jeediyo ambaba laga jeediyo xaaladda lugahay ee ay dhawaan sheegatay ambaba Zeyla ee ay doonayso Itoobiya inay qabsato haddaba arrintani maxay tahay waa arrin fajaceed leh oo aad ku maqli doontaan oo ummada Soomaaliyeed halis weyn ku keeni karta dhanka kale ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa taageera xoogan waxay u muujiyeen dawladda federaalka ee Soomaaliya taasi oo gabi ahaanba tilmaantay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay ku hadaaqayaan dalkaasi Ethiopia warar naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Dr. Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay ee dalkaasi aan idaahdee Ethiopia iyo Wuliba guud ahaan ba geeska Afrika waxaana daawadayaal ku dul istaagi doona qodobada dhowrka ee uu soo saaray Ridwaan oo ah nuxurka waxa laga fahmi karo ama ummada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ba maamulka Soomaaliland dabar jab weyn ku Djibouti waxa ay tilmaantay inay saddexaad ka tahay heshiiskii ama isafgaradkii dhawaan dhexmaray Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo waliba dalkaasi Ethiopia ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen waa nin horta Soomaalida inta badan ma yaqaanina waa nin riyaabti loo yahay hooyadii waa Soomaali waa nin muwallada wey marka ninkaasi ilaa afar qodob buu sheegay Soomaaligana uu ka badiyaa la socod ninka Ridwaan Xuseen la leeyahay Soomaaligana waa ka badiyaa waana nin de Itoobiyaana marka waxa weeye waa oran maxaa dhalay gabadh Soomaaliyeed baa dhashay marka wuxuu sheegay ila iyo nuxurka afar qodob buu sheegay hadalkiisu wuu dharaa laakiin afar qodob baynu ka soo qaadanay ama saddex qodob ba iska dhaba in meesha horta ay tahay lug haya waa qodobka labaad in heshiisku uu yahay 100 sano laakiin 100 sano laba jil inay gaarsiinayaan aqoonsiga Soomaaliland waxa hadda aanu soo jirinay markii aan meesha degnay iyo mustaqbalka dambe in laga arisan doono maxay kugu muuqataa aad iyo aad baad mahadsan tahay Colonel Fargodow in la taliyaha amniga dowladda Ethiopia ama ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo sida uu hadlo waa wax la sugeeyay maxaa yeelay Ethiopia damaceedu waa mid guracan waa mid aan Soomaaliland dan ahayn ummad Soomaaliyeedna dan aan ahayn laakiin ay u socoto oo kali ah inay dal qabsato bad iyo bariba leh inay gacanta ku dhigto dadkoodana ay jiilkood dambe soo socda ay hormariyaan ayay ka fikirayaan laakiin qaabka uu hadlay ninkaasi ma aha mid ka turjumaysa wixii uu Muuse Biixi Cabdi ku soo xariiqay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyo hadalkii beenta ee loo tuuray shacabka reer waqooyi ee waqooyiga Soomaaliya degan filinka beenta ay loo jilay ayay gabi ahaanba ay ka hor imanaysaa Ridwaan waxa uu sheegay inay heshiis la galeen maamulka Soomaaliland soo sida uu dhahay maamulka Soomaaliland ayay heshiis la galay wiil heshiisyadii qodobo badan bay ahaayeen laakiin asagu wuxuu kasoo qaatay ugu yaraan shan qodob buu kasoo qaatay oo ayaga danta dhankooda muhiim u ah ayaa wax laga weydiiyay wariyaha wax weydiinay laba wariyaha meesha joogay midi wuxuu ahaa wariye oo Axmaari oo caadi toos u wareysanayay iyo wariyaal Soomaali ah oo qaybta Soomaaliya ku tirjuntay oo ahaa qaybtan Soomaali TV Ethiopian ee qaybta af Soomaaliya ku hadashay telefishinka qaranka Ethiopia ay qayb ka tahay ayaa ahaayeen marka qoladana way soo turjumeen qoladana af Soomaaliga ay ayuu ku timinayeen marka ninkana wuxuu sheegay horta deegaanka la siiyay in lagu haya tahay deegaan lagu haya la dhahay ayay Soomaaliya noo saxiiray bini
وديان مركي ماب كو ساسو بنيان اي سو بنيان قررت ماشي كي جيرتو يو قاب كي تالو و ميل استراتيجي ورتو ادو قروح بدن انكستو ان لو هي تگين لو هي و مغالا يرو عغا قروح بدن و هي كو تالا خيبتا ليل كد اي كو تالا حافظها بيها بدا مركي سو دربحان حافظها و دودايبا جيسكي سا و دعيسا و انا اول استراتيجي قروح بدن جيد يو وخ بلا هينو بيها دي يابا dulkay ku taala yani jabuutu waxa ka goobaha adduunka loo dalxiistago ee badaha xeebaha lagu dalxiisto ay ka mid tahay waa lagu hayo meel aad qurux badan meel baan qowraarno biyo badeed oo madax la soo galeen ma waa dul istiraajido dalxiis lagu tala galay oo marka aad arto kala xeebta leeda ayaad soo xusan ma fahantay waa meel aad qurux badan waa wuxuu yiri lagu hayo ayaana la sii biri meesha aan tagayno waa lagu hayo biri soo kale wuxuu sheegay lagu hayo markay tagaan ay la wareegan ay farisin military ka sameystaan ay gacanta ku dhigaan ay amniga xaqiijiyaan in ay ka tashanayaan nooca Soomaali loo aqoonsanay oo waxa ka dhigantahay hadaan marba qabsanay hadadan oo kala laaban karaa ayaa ka dhigantahay waa wax qash weyn loo mahay waa boqolkiiba boqol waxa la yiraahdaa inay beentahay aqoonsigaasi ay cadeynaysaa sababtoo ah aqoonsiga heshiiska wuxuu ahaa inaan aqoonsataan deena waa inuu galo inuu aqoonsaday laakiin markaan qabsado in gacanta ku dhigay in xaqiijiyo inaan mulkiyadeeda la wareegay ayaan go'aanka gaaraya waxay ka dhigantahay hadan markaa ku diidi karaan waxa dhici karta Itoobiya markaa halkaas ay qabsato inaan dawladda Soomaaliya wada hadal baan diyaarna yaa oo heshiis hor leh meeshan gacanta ku hayna hadan heshiiska wax ka bedelo ee dawladda Soomaaliya heshiisna la gal meeshan heshiisna la gal sida aan naga yareeyso madama qeyladii dagaalku u joogsanaynin waa inaan Soomaaliya aan dib u wada hadalno inay dhaha laga yaabo Soomaaliya aan filankeeda laga boodo marka Soomaaliya aan ku soo fariisano waxa falaysan fala ya suurta gala midas waa midas waa mid Soomaaliya shacabka aad waxaan aagsay ee 24 saac la soo dhaafay mudaharaadii waa weyn ayaa socday oo waxay ka dhacayeen burcay ka dhacayeen lugahayaha lafteeda ka dhacayeen saylacbay ka dhacayeen deegaano badan ay dibad baxay goob weyn ka bilowday oo Muuse looga soo horjeedo hata waxa arkay oo dhaqameedka saylac oo dhahaya oo hubkan qaadanayna dawladda Soomaaliya waa inay soo taakulayso telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa laga sidayay ayaa qaydaya oo dhahay Xasan Sheekh oo soo dhaqso hana la difaaco Itoobiyaanka way noo soo dhawihiin waan diyaar garowna dhahay marka barnaamijkii Itoobiya marba meel buu ka furanayaa marba meel ayuu ka furanayaa dagaal waa lama huraan in fooda la istari bahashu ay hadda saadaliyaashu xal waxay saadalinayeen ama qaabka dagaalku dhici doono bahashu salaas ku gufayeen oo dhulka lagu dagaalamayaan oo una badal xad ah ee dhulka hoodka la isku helay ee saadaal qaabka la iskaga horiman doono iyo Itoobiyaanka ay meeshaas u jabi doonaan iyo go'doonka ay gali doonaan ya dhamaantood si fiican qeynay waa ku Itoobiyaanka qaabka ay u jabi doonto ee qodobka kale uu ka hadlay waxa waa diyaaradda Itoobiyaan ee sheerka laga siinayo wuxuu yiri sheer baan ka siinaynaa sheer ayaan ka siinaynaa adduunka sheer markii adduunka sheer waa wax wala yeesha laakiin dul sheer lagu bedesho salaar boqsin wax waa kambani kambaniga bari hadu musalaf ama ever noqdo kala koco sheerka lacagti sheerkii agreementii xagaa loo raacaa lama raacan karo diyaaradda Itoobiyaan Airways markasta way sii baaba dhaqaalaha dhulku galay ee sanadkaasi intaas oo bilyan bay khasaartaan adduunka weeraran 7 wadamo ee sanadkan oo kaliya sheer soo barnay ayada dhaqaalaanta ku dhacday say lacag